waxaa jiri jiray gabar caanooley waxay ku nooleed tuulo yar. Subax kasta waxay lisi jirtay sac, suuqa ayayna u qaadi jirtay oo ay ku iibin jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii oo suuqa caanaha u sii wadda ayay hoosta iska dhahaysay, maanta saca caano badan ayuu i siiyey, waxaana helayaa lacag badan. Lacagtaasna waxaan ku gadanayaa digaagad, kadibna digaagadu waxay i dhalaysaa ukumo badan. Markay ukumaha fiiqmaan, waxay noqonayaan digaagad badan, waxaana noqonayaa maalqabeen. Iyadoo qalbiga sidaa iska leh, ayaa waxaa taakeeyey dhagax, wayna kuftay, caanihiina meesha ayay ku daateen. Xigmadda sheekada waa xisaabin wax aan gacantaada ku jirin.